waxaa maanta halkan u taaganahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mid ah baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku sameeyey dalka 72-kii bisha diseembar 2021. nabadgelyo saaxiibiyeel, kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo war culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo bannaanbaxyada la filaya inay gilgilaan maalinta Khamiis ee fooda nagu soo hayso, iyadoo Cumar Fanish oo u digay dadka bannaanbaxa abaabulaya oo ugu horreeya wasiir Axmed Fiqi, waxaana uu ku goodiyey in maalintaasi dhiig fara badan uu ku daadanayo goobta lagu wada in bannaanbaxa uu ka dhaco, islamarkaana ku baaqay in la joojiyo bannaanbaxaasi. Haddaba yaa fariintan u soo dhiibay Cumar Finish oo aan ka hadlin maalmihii ugu dambeeyey bannaanbaxyada la filaya inay ka dhacaan magaalada, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda sidan oo kale isagana ugu goodiyey dadka bannaanbaxa abaabulaya? Haddaba xog iyo macluumaad dheeri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa mase ma la xiriirta khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, taliyaasha ciidanka ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo oo kulan degdeg ah oo aan heenkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana Faarax Qarole u xil saaray in la joojiyo bannaanbaxyada lagu wada inay mucaaradku ay ka dhigaan maalinta Khamiista magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo ururka Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaan ku dhow degmada Balcad, halkaasina ku laayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guddoomiye madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawo uu lacagtii canshuurta ee shacabka laga qaaday uu markaasi kula baashaalaya magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ayna ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa maanta shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qaybta guud ee gobolka. Guddoomiye Cumar Finish ayaa si adag uga horimid bannaanbaxay abaabulayaan mucaaradka, kaas oo qorshuhu yahay inuu ka dhaca magaalada Muqdisho maalinta Khamiis ee markaasi fooda nagu soo hayso. Waxa uu sheegay in xilligan magaalada Muqdisho aysan xamili karin culays hor leh, isagoo bannaanbaxa uu maamulkiisa socda ku tilmaamay mid fooda oo ka dhanaha amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu faray saraakiisha amniga inay xoojiyaan amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana ku baaqay in bulshada ay kala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda. Guddoomiyaha ayaa arrintani qiimo weyn uga dhigtay in heshiis laga gaaray madmadowgii ka jiray doorashada ay dhankoodana ku qanceen mucaaradka, inkastoo bannaanbaxan uu yahay mid ka dhanaa Farmaajo iyo isku daygiisa afgembi ee 72-kii Diseembar dhacay. Ma ahan markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir uu si cad uga hor yimaado bannaanbaxay mucaaradka qorsheynayaan oo markaasi ka qabsooma maalinta Khamiisa Muqdisho, iyadoo laba maalin ka hor uu guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Cali Yare uu ku dhawaaqay in magaalada lagu qaban karin bannaanbaxan fasax looga haysan maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta raacsan Farmaajo ayaa xilligani ku howlan baajinta dibadbaxaasi, iyagoo dhowaan qabsaday dibadbaxa ku soo koomay hotel iyo haween oo lagu taageeraya madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, wasiirka amniga Cabdillaahi Maxamed Nuur oo ah markaasi wasiirka mas-uulka ka ah amniga guud ee dalka oo lagu daray gobolkan Banaadir uu fasaxay in bannaanbaxaasi ay dhigan karaan mucaaradka maadaama wasiirka amniga uu qayb ka yahay mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga Cabdillaahi Maxamed Nuur ayaa ku yimid khilaaf ka dhashay ama u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaana uu markaasi faray hay-adaha amniga inaan markaasi wax tallaabaha laga qaadin dadka bannaanbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in markaasi qas iyo fooda ay gasha maalintii Isniinta, iyadoo lasoo xusuusanaya 12-kii Abriil wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa in la xabadeeyey dad bannaanbax ka dhigayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre lagu xabadeeyey agagaarka garoonka diyaaradaha, islamarkaana ereyga caanka ahaa ee kasoo yaray Yuhuud Matiin, iyadoo cabsi weyn maalintaasi Khamiista ay jirto.
dan muqdisho aysan u sii baahneen ee dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada muqdisho ee lagu qabto ee banaanbaxyo taasna ay tahay mid maamulka gobolka banaadir uu ugu digayo dhamaan bulshada qaybahooda kala gidisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka hor kale la damacsan ee magaalada muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gidisan u soo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo bulshada qaybahooda kala gidisan ee caasimada magaalada muqdisho runtii uma baahna culayse kale oo hor leh mar haddii waddanka uu aaday doorasho cid walba oo doorashadaasi daneynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qaybgalaan sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka banaadir uu marnaba ka aqbali doonin in caasimada ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka banaadir ah sidaa daraaddeed dhinaca kalena taliyaasha ciidamada ee ka amar qaata madaxweyne farmaajo oo kulan gaar ah maanta isugu yimid magaalada muqdisho kaas oo albaabada u xirnaa ayaa lagu go'aamiyey in si wada jira looga hortago banaanbaxyada la filaya in maalinta khamiista ay ka dhacaan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya joojinta banaanbaxaasi awood iyo xeeladba waxaa loo xilsaaray taliye faarax xanqaro leh oo madaxweyne farmaajo si weyn ay isugu dhow yihiin wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in farxa qaroole uu diyaariyey ciidamo aad u fara badan kuwaasoo ka hortaga ciidamada banaanbaxyada ilaalinaya ee macawisleyda kuwaasoo lagu waday inay soo dhowbtaan daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in maalin ka hor lagu wado in la xiro daljirka dahsoon halkaasina la dhigay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira nabasugid iyo booliis iyo weliba militari si ay kaga hortagaan in halkaasi banaanbaxyo uu ka dhaco dhinaca kalena warar aan helayn oo aan la hubin ayaa sheegaya in aan laga cabsi qabo in halkaasi al-shabaab ay ka geysaan qaraxyo waxyeelo ka soo gaarta dadka banaanbaxyada ka dhigaya agagaarka daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho ugu dambeyntiina ururka al-shabaab ayaa shaaciyey inay dagaal kula wareegtay deegaan ku dhow Balcad wararka ka imaanaya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in saaka aruurtii hore dagaalyahana ka tirsan kooxda al-shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka qalimo oo waqooyi ka xiga degmada Balcad ee gobolkaasi ila deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool oo dhex maray xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi al-shabaab oo ka hadashay dagaalka ayaa guulo ka sheegtay waxaana ay shaaciyeen inay la wareegtay gabi ahaanba gacan ku haynta deegaanadaasi oo muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe wararka ka soo baxay al-shabaab ayaa intaasi ku daray in dagaalyahanada fuliya weerarka ay cagta mariyeen saldhigyadii ciidamada ayna ka qaateen saanad militari ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dilay weerarkan halka ay ku dhaawacmeen tiray intaasi ka badan sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay dhinaca kalena ma jiray ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo hir shabeelle oo ku sugan dagaalka saaki ka dhacay halkaasi xaaladda ayaa weli aad u kacsan waxaana qalimo oo ah deegaan istaraatiiji ah kuna yaala waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii xooggan dhowaan ayaa ahayd markii ay kooxda al-shabaab weerar culus ku qaaday magaalada Balcad oo ay muddo kooban la wareegtay walow ay markii dambe dib uga baxday halkaasi guud ahaan daawad yar warkii aad kala socoteen channelkan waa nagaynta.